وفتي بلارن او هجامين يا بقر برهان بقر موسى هاينا كمدي هين مامول كجبل ككركار نبضونا ده يا وحكرات كجبل ك هيا جاري دجمة ده ركر راحو هي جبل ككركار وشدة ده وفتي جه بقر ك هي هلك سي هيا مرك سي لا حريرتا نبضين تبلا ولا لا هو علاد إن مدة وده حيس يا هلك سي كجرتي وري هيا جه دجمة ده ركر راحو محمود يوسف عامر هيا ففاين توركني إن أصدري waftigan ballaaran oo hoggaaminayay boqor burhaan boqor muuse ayaa waxa qayb ka ahaa isimo salaadiin culumo iyo maamulka gobolka karkaar waftigan ayaa meel 15 kilometar u jirta magaalada rako waxa kaga hortagay hoggaanka dhaqanka degmada rako waxana salaan sharaf kadib boqorka loo soo galbiyay goob si wan loo hagaajiyo oo loogu talagalay soo dhaweynta boqorka waxana joogay boqolaal dadweyne oo isugaayay boqorka suldaan maxamed suldaan muuse iyo suldaan abdulqaadir ciise ayaa ugu horeen boqorka ku soo dhaweeyay degmada rako waa isunimi boqor waxaan leenahay ku soo dhawow degmadaada sidaan u haato ku soo dhaweynay baan insha Allah u martiqaad doonaa insha Allah hordhacsiyo ma jiro shirka waa isugu soo noqon doonaa aad baan idin ku hambalyeynaynaa insha Allah boqor ku soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba degmada umadeeda waa arkaysaa sida ay u heelan tahay waxaad noo wado baan insha Allah ay noqon doontaa insha Allah markaynu wada fariisano waxaan salaamayaa boqor burhaan boqor muuse iyo waftiga uu hoggaaminayo salaanta islaamka iyo marti sharafta kaleba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guddoomiyaha gobolka karkaar cabdullaahi maxamed barre oo ka mid ahaa waftiga boqorka ayaa goobta ka hadlay farxad qaaliya fursad qaaliya waxa ii ah maanta inaanu kala qayb galo soo dhaweynta qiimaha badan oo reer Rako ay u soo banbaxeen inay boqorkooda soo dhaweeyaan ayna ballan qaadaan nabaddii loo ambaqaaday ama aynu isu wada taagnay inaynu hirgelinteeda soo dhammaystir haddii rabbi idan ka dhigo beeldaaje maxamed beeldaaje axmed ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshaha boqorka ee degmada Rako raaxo waftigaaga cilaanka nabadeed u socday oo beelaha ehelka iyo walaalaha waad u gogol dhigtay guddoonkii ehelkana aad u tahay adiga waftigaagaba waa soo dhaweynaynaa waana kugu habaryeynaynaa waana kugu barbartay u heelan lahay nabadda aad gogosheeda dhigtay oo aad u dhigtay ummadda walaalaheena walaalahaa oo walaalaheena ugu dambeyn boqor burhaan boqor muuse ayaa shacabka reer Rako uga mahadceliyay sida weyn ugu soo dhaweeyeen degmada Rako raaxo ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idin barakeeyo ilaahay waxaan idinka baryayaa sidaad noo soo dhaweeyseen oo sharafta badan in ilaahay idin sharfo waxaan rajaynaynaa insha Allahu waxa idinka muuqda waa wanaag iyo qurux iyo sharaf waxaan rajaynaynaa arrinkan u socono oo nabadeynta ah oo nabadgelyada ah ilaahay weynaha sidaad ugu soo banbaxdeen oo aad u soo ajiibteen oo aad noogu soo dhaweeyseen in ilaahay weynaha arrimihiina iyo axwaashiina khayrka ah in ilaahay idin hagaajiyo ilaahay waxaan idinka baryaynaa nabadgelyada iyo khayrka iyo horumarka iyo sida ay magaaladu u camiran tahay in ilaahay u siyaadsho arrinkaas ayaanu annagu idinku nimi waxaanu u nimi nabadayn waxaanu u nimi kalgacayl waxaanu u nimi walaalnimo kuwa xariga ilaahay iyo diinkiisa ku walaalooba ilaahay waxaan ka baryaynaa dad iyo dunyaba ina barakeeyo ilaahay waxaan idinka baryaynaa reer Rako gaar ahaan inaad barakowdaan oo aad khayr iyo barwaaqo iyo nolol fiican heshaan ilaahay idinkii ilaahayna waxaan idin ka baryaynaa inuu dhammaanteen ina waafajiyo nabadaynta iyo khayrka soo dhaweyntii iyo sidaad noo qaabisheen oo aadkii aadka u weynayd ayaa hadday ugu dheeraatay oo inaan wax badan mikrofoonka aan sii haysto keentay waa ku mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaad maxamuud yuusuf caamir warbaahinta dowladda puntland degmada Rako raaxo